والله بدو قضب اي نويا له ويطلع سير الدنيا ان ما انت انه ما تالو ان قضب عدل كا قادنو ان عدل اي نغو جيديو ما انت ما تالو انغي بان ما محبوب حينين حتى انغي ايا محبوب حينين ما انت قودهن دوشينا كلولميا waxba u loolamaya haddana hadaba arabo qaranka u turayno wax la inooga baahan yahay dhaxdhaxaadnimo ama dadka in isku soo dhaweyno ama dadka in ku ceeb laano maaha in saabir lagu tumo waxaan arkay maanta uqaal badan oo araba oo la xirxiray waana sababta loo soo bedelay tiin baro bar saafka in arab lagu gudbo waxa hadlayn laba caaqilo ah araba qorshoyinkii ka hadlay Cabdi Sareeban Aqil Cabdi Sareeban iyo Aqil Khadab Cuud labadiiba xabsi ugu dhigay Timbaro hadii ka dhinaca kale oo hadlo kulmiyo hadlana sacabka loo tumo kayraha war ma tan hal la qanciyana kayraha ma tan hal la qanciyana xabsiga la dhigo taas aad bay fulxun tahay انتي غرا انا بنت بس غرا ما كبروغا حسن عليو انت غرا بليز ما كبروغا انا يا الهي حاجه عربو ان marka waxaan leeyahay hadii la yiraahdo umada hal isku soo dhaweeyay kana waxba tabanaya kan kana waxba isbida hadii maaluub bishaarka dawladda cid lagu dulmo umada kale aan dulmigi aan raacno waxaanu nahay dal sir rogmadeed ayaa iman doonta anuu maanta talke waxaan kula hadlayaa nin arabona cid aflagaadaha kaaga tagin garxad shiray kaaga tagin habar awl la kaaga tagin run baan ku sheegayaa habar jecelan ay kaaga tagin haddii aan isku soo dhaweyn kari weyno ninkiis feeshaq saaqe maanta garxaas gudub ka galayow adiga ku taala tolkay waxaan leeyahay waxaan arkay qaar shalay ilaa shalay hadlay maxaa kaa gahay adiga maxaa kaa khuseeya waxa laala wax kaa khuseeya ma jiraan anaga ama uur hal galama yaan la gel anaga garxaas waxba naga ma khuseeyaan inaad arabo adigu halkan soo fadhiisato waa laga sharaf badiyaa rumbar ku wada hadlayna garxajis haddii doorasho la galo warna cod baaban ka rabaatay anaaba marti u ah marka arabow adeer halkan durbaanka lagaaga tumaya weliba namadeeda horseed halkan durbaanka lagaaga tumaya halkan lagaa leeyahay garxajis u jawaab waa halkee mucub muus halka ku sii dhiga kugu guraya sanaaduqda war xaqiiqda war adeer tolkeen ka gudub gelin rumbar ku wada hadlayna tolkeen ka gudub gelin arabo halka intaas istaagto qorigaaga qaado waxa tiraa waa barkayga laafta garaa waxina iska bid laakiin ha noqonin ha goolkii maanta gurigu sheelka guriga la soo qaadan jiray ha noqonin xaqiiqina kuwa hadalaa fiican maanta labada caqli la xilay maxay ku xidhan yihiin dee waxay ku xidhan yihiin dulmiga qaadan mayna doorashada la qabto madiintu caayag ninka sidaa yidhi arabo waa dhegaysanaysaan waa wada arkaysaan ninka yidhaa garxaas waa laga gardaray cadaabtu galaya minu jaasoobe war ilaahiina ka baqla war ilaahay tolkay ka baqla adeer ama sida ragga garxaas han bay leeyihiin madaxweyne rabaa habar jecla han bay leeda madaxweyne rabtaa habar awal waa haysataa arabo hataad adigu han yeelan kari weydo adeer ragga ka horbayn ha ka horfanay run baan kuu sheegayaa waxba korba keliba ha soo duubina ha noqonina adeer anu run baan iskula hadlayaa kelibkuna ha noqonina ya kilib ku dhiigle ha noqonina godobta shidi ma lagu geliyo oo la yiraahdo orodo halkaa kasoo hadal anuu markaan doono fartaan doonaan quraa garxaji sidayd aan ayan maaga habar walba aanu maaga waxba waa tolkay laakiin wixii markay xaqa timaado xaqa kama leexanayo wallahi inaan xaqa ka leexanayo wabilahi inaan ka leexanayo maanta waxaan garxaji isla hortago oo keliya waxa weeye labada tolkay kala cabana inuu isku soo dhaweeyo waxaan reerkaa la hortagi karaa muuse ma qaban karna arabo maxay beetis kugu sheegay
ما قبان كرنا موسى خير كودي ما قبان واي هبرس عروحك وتقال مسال كاسو في السوسار ويا الله قول كود ما وصوب حيان كاسو ويا الله إن كانوا في السوسار نال كاسو فريا سلام عن قالك قلت له هاي استا هذي جحسن تقال ما يان ما تيجوا حكولا تقال ما بهاي استا أظن حال هاي استا أربو بالقرنعي نبى يوري لحظة وان كاد دم سوريا كانوا واقف سنة كذا شيء كاسنا واقف كل هرق الشيء نعيش كل هرق الشيء كا وان كاو إن هالكاسو طب برو برو هيا موه ده واسك صرع وارم واسك راعي ها مركان هم بين كود هذا أنا أربو عسكر وقول حال صوت وارض لحظة لما بدأ يدين لفك صور عرين عسكر صوت وارض طي أنا خبرت عليه خبر أول حد دم أرتي خير بات يا هل كا جستك خير كان يه لبنا خير يه جرحتي سياسة بس كوهيا بس هال الكل كلام رقم الله هو سياسة بس كوهيا يعني لا فرس كاشكين لبنا خير لبنا خير روح اسكوب هالستين وهل كان خير هم تان دانو كهاليا سياسة ما نسكوهيا أربو هالسي أما أي نما تحد حد كنا قلنا أو أي نما قلنا خير أنت هالك عمامة قاطان عمامة دخيلة أمي سكوا هذا كسكو كنا هذي كله شابوك نسيتها يين أنا حاني ورتل كين تحسن لي وشير تلك تبي صارتي وين سدي شير تلك ولا بابا لا بابا شير تلك تو ما توحن أربعة أوربين وضنا إمي كينو قدوب سيكل لي ما إنه كان جيد بقاعدين بقدوب سيكلين marka muuse bay wax noogu balan qaaday in inuu urk soo baxay isagu kan noogu qaado hadda waxaan leeyahay labada reer ee tulkeen ilaa afar iskaashiga way sayeen habarta cala reer bay dhinac saarta horoba uu cabdastay inagu waligaa buska daba ortayno maanta daba ordimeena arabo uu amar labada reeraha aanu kor qow qaado nimanka xukuumadda haysta jeegaanta layda iyo nimanka garxajis intaan qarnimadeenu ku digin ama arabanta lugud ka qaadano aanu halka miska isku keenno ama ay ku ceeblaan labada qodob arab inoo yaala wax kale oo inoo yaala arab ma jiro ama kar xajis waxa doonan hayd ahdan habar awal habar jiclo mar haddaynaan awood u hayn miska ina isku keen karahay oo muuse aanu ku yeelahay oo na habar awal na yeelahay oo ina kaahnina yeelahay oo na xukuumadaasi ina yeelahay inaanu miska isku keenno taa aanu ku ceeblaan ninka diida inaan qabto siduu shaabuugiga dhigtaa seenu difaaca runta arabo runta aan ku wada hadalno oo xaqiiqdeel maad reer aan ku wada hadal tolkeen waa gacmaheenni qaranku waa qarankeenni haddii qarankeenna maalinba qof ugu dulmo dhigteeda leedahay adigaaba dulmo adigaaba arabo dulmano maanta waxaad haysaaba ma jirto war adiga dugmaa hadaad baan war baan qol yar oo maas laga soo qaatay ma dhigid qof la dhacaad noqoto dibteeday leedahay anagu waxa weeye arabo dhexbaynu nahay ama nimankaas qarankan waxa haysta laba reer garxaj iyo habar awal iyo habar jecel iyo garxaj saddex reer madaxnimo isku haysta laba isba haysta iyo mid banaanka taagan arabo hadaba midna ma tiide ama aanu dhex ka qaadno ama ka gadub la'aano labada wax inoo yaala ma jiro maaha afar iskaashkii maanta kelmad godob hadaa taala meedhi hawa ninka arabaha godob galo waa wax ku qoran ku yaala shala meedhi hal iskaba arkay meedhi hani mu jira afar iskaashan mid uga isku raacinay hoosta ka siyaas cutay rubaan ku sheegay maanta socon mayso feerka maanta reer godob ka galo waa sultan tahay waana ku horto imanaysa waxaan leeyahay hadaba xaqiiqdeenu kale xana maaha arabo dan taada wado haddaad wax kala garan weyda dan taada wado kookahaaga iska wadatee yes bi ay maakuwaalayba adeer haddaad tahay cadaalad hala bal eeg mayna maqlayaa muuse waa maya laba inanba dhinba hadda waxa dheer cadaalada miiska cadaalada hala yimaado way hadleena waxay idhaahdeen doorasho hala qabto dalku doorashuu baahan yahay bay isbedel buu dadku baahan yahay labadiiba waa la xiran daarwo siyaasaan laynoo maqlahayni haddaba garxaas ka godob lacaad haddu muuse ninka carabe hadlayna xidhayo ka godob lacaad maxaan baanta isku sheegayna muqaasheeni maxaan cad lahayn xidhe ha muuse mayna aqbalaya ninka labadii caaqilay yiri war dalku doorasho baahan yahay labadii xabsi galaya hay
maxaan beertiis kugu sheegayna? labadii caaqil ba xabsiga la dhigay, caaqil khalid bucuud iyo caaqil cabdi saleebaan. dee diinta may caayin, waxaana dalku doorasho u baahan yahay. markaa muuse ina maqli maayo arabo, habar awal wayna maqli, laakiin habar awal muuse laftiis ma maqlayo. dee ilaahay bayna dilayay, habar awal iyadaa ka qusatay muuse. markaa nimankaa garxajis iyo xukuumaddu way ishayaan, ama labada meelood aan meel isku keeno, ama arabo ka fara lahaa. anu taasan tolkay leh. tolkay intaasaan idin leeyahay. godob ha gelina. hataa xukuumadda iyo garxajis ma isku keenayno. dee raganimadaas rag baa samayn jiray, iyo intii rabuudka qaadana ma isku keenno. laakiin waxayna isku keeni karahay, muuse bayna maqli maayo. afkiisa u taagaya ilaahay mooy bilaad ma qaban maayo. bar haddii sidaa tahay, haddaba inagu dhegadiina noqon, laydha arabo ka garxajis. oo maanta xag halkaa horta ilaa bare saabka wax loo keenay harkiisa wax kale maaha. maanta saa loo keenay, maanta labaad buu nimanka cugaasha arab xidhan, wax kalena looma keenin. reerka arabina aanay dhaqan qaadin ee maantana dabka lagu shubo. markaa reer haa qaranka laba reer baa haysta, nala qasbaya ma ilaahay baana dilayay, waxaanu ku haysanaa. haa qaranka laba reer baa leh, imikaan leeyahay labadan reer iyo garxajis baa dees haya. soomaaliya mcidkaas ku haysa, macid kalaas haysa, maxaan beertiis kugu sheegina? cid kalaas haysa ma jirto. waa saddexdan reer, waa garxajis iyo habar jecel iyo habar wada, oo labana meel yihiin, midna meel yahay. intaas ma weligoodba siyaasada isku haysa. maxaan beerta ma runta fanta maaha dee, ma nagaa isku nidhi qaran baynu, ha qaran baynu, war waa laba reer qarankuna. bahashaynaasu aan xaqidaan isku sheegno. labadan reer ee qaranka shaarka qaranka huwaday iyo garxajis baa dees haya. arabo ama miiska isku keen, ama ka ceeb laaw. qalad maaha, tolkaydan taa leeya, ka ceeb laaw arabo faraha kala dhah. haa maxaan beenta iskugu sheegayna, war arabo faraha kala bax. geedkan inba wax nagaga soo daatay, geedkii yaraan hoos fadhiistay. marka waxaanu tolkay baan la hadlay, cid kale maa flagaatay. kelmada flagaada dee qof kumaan odhan oo waydikaay dhegeysanay. qaar baa hadalkaygu laakiin dhibayaan ogah, adan hadalkaygu ku dhib. tolkay baan la hadlaya, tolkay degad noqon maayo maanta, degad noqon maayo arab, degad noqon maayo tolkay. waxaan leeyahay qaranka haddaa difaacaysana garxajis ka difaaci maayo. qaranka garxajisagaaba iga badan, waa laba libaax baa hilib isku haya, baruurta iyo kuruskaa la isku haystaa. arab haddaan cuni karahayn daadad niican jooji. hanu intaasaan tolkay leeyahay. ha intaasaan tolkay leeyahay. toddoba soddon sannadood baad asaa lagugu dulcunayaa, lagugu dul haystaa. haddaad adigu wax dhacsan kari weyda, ragga wuxuuda dhacsanayaa. dee ka hor beeg, maalin walba nin wuxuusa dhacsanayaa adaryaan ogodhan hoo arabo maanta balaaya dhacaysa lagu dhihi, maantaad geesitay waa nimankii arabi libaaxyada ahaa, maantaasaa ciidankaaga la qoraa macaf. hohe galab dagaalka arabo. inta kalena waxba ka taami jirin. waxaan maanta ogahay rag saraakiilahoo araba oo toddoba sano nuxur taagna oo xerada uu taliska guud ka dhaariyo saraakiila oo gurihooda iskaga qaadan jira lacagta oo wada gaashaano sara ahaa iyo gaashaano dhexe. maanta wada taliyad guta laga dhigo la socodo ka wada dagaalamaya. naasnimay u ahayd